daawadayga soo dhawow soo dhawintii dacwo la mid ah mid ay gabartay markii aan joognay TikTok sababtoo ah caaw waxaan joognay YouTube anaga leenahay dabcan waa horumarkayga iyo horumarkiinaba aniga waxa soo baxna mar walba hayga goonshala meeshan tagnay inaan maanta tagnaan mustaqbalka dhawna waxaan isoo wada barnaamij ka xisa badan kuwa hadda aad la wadaago waxaan hubaa dadka intooda badan inay keri doonaan barnaamijyadaas daawadayga jaalan jeekal duuna caaw idin wada markaa dhameysato muqaalkan waxaan ka codsaa inaa ii share garis muqaalka si aan mustaqbalka dhaw u gaaro 15k oo subscribe jaalan jeega ugu horeey meeshan waxa taa lacag gaaraysa 8000 oo dollar Mr Bisa Chris waxa ku dhahay indhaas ka xirka dib wala wada Chris meeshan la joogana waxa ku dhigan 8 basketball jaalan jeegana waa kaliya banooniga hal mar u rida hadduu ka dhalay 8 shabaq mid kamid wuxuu helaa 8000 oo dollar Chris noo diyaarinaya si uu mid kamid shabaqada u leefo daawadayga Chris meel ilaa uu toogto waxaanu soo baxay inuu meesha ka dhaqaaqin indhaha laga furaa korkaaga fiir waa kan shabaq aan leeyahay saasuna jaalan jeeg ugu dhacay jaalan jeeg xigo ninkan xoogana u jeedina meeshan loogu waa kadib waxa la sheegay hadii jaalar ee Chris uu ku xog bashay inuu si doono 10000 oo dollar silmida hadii Karel kaligiis uu ku bashay inuu qaadan doono 10000 oo dollar kadib waxa la kala dooray labadan in mise Karel kaliya wuxuuna si degdeg ku doornaa Karel kaligiis Karel markuu barxadiis keenay waxa la adigna 10000 ku guuleysanay hadda ka badsan ninkan ciyaartu markay bilaabato Karel dhulka la dhiga oo 2 daqiiqo kuma qaadan ninka kadib ninka lacagtiisa farta laga saaraa haddana fursad kale loo soo bandhiga mar kale oo ayadana Karel markan labada gacan uu ku dheelaa hadii markale uu ninkan badso waxa lagu daraa 10 kale ciyaartu markay bilaabato Karel tacbaanimo zaid u muujinaa waan laga badanaa mar kale ninkan xoogina saasa wuxuu ku helaa 20000 oo dollar ee jaalan jiga xigo midkan uu jeedin markuu imaado hore waxa laga siinaa 5000 oo dollar kadib Mr Beast jaalan jiga gala oo ah taleefankiisa uu ka qaado wuxuuna booqanayaa channelkiisa YouTube ka ee Mr Beast video walba ee channelkaas la soo galsho uu daawado wuxuu ku helaa 100 dollar okay video kowaad uu daawado lacagtiisana waa la siiyay midka labaadna sidoo kale saddexaadna ka reebi markaan wuxuu marayaa 600 dollar laakiin nasiib darro intaas ka badan ma daawan videoyasha Mr Beast lacagta uu ninkan ku guuleystana waa 5600 dollar jaalan jiga xigo ninkan gaabana waxa lagu dhahaa hadaa aagaan istaajis waxaan ku siinaa 1000 dollar kadib si degdeg ah kor u tuura uu istaajinaa saasoon wuxuu ka helaa 1000 dollar fursad kale loo bandhigaa oo hadii markala uu sameeyo in loo jibaari doono lacagta hore markala kor u tuura aagaan uu istaajiyaa asigana dabaaldegu camirna hadana markala la soo bandhigaa inuu si wadaayo in kale wuxuuna ku jawaabaa intaan ayaga badan aniga bis waayay sababtoo ah inuu gafuu ka boqoyaa lacagta dhana laga wada cishto aniga han jaalan jigan hadii la soo bandhiga lahay waa hubaa ilaa 100 kun aan wadi lahay sababtoo ah waa ku dheereeyaa saas leeyahay ee jaalan jiga xigo Mr Bisa midkan gaaban wuxuu balaminaa bodyguardkiis oo ah ninkan dheerka jaalan jigan waa ninkan gaaban hal jaani soo heystaa hadduu banooniga galsho shabaq wuxuu ku guuleysanaa 140 kun oo dollar markii ciyaarta bilaabatay ninkan dheerka uu ka difaacay midkan kale inuu dheef way markuu arkay meeshiisu kiridan uu la gafay saasoon jaalan jiga ugu dhacay haddana Mr Bisa fursad wuxuu siinaa bodyguardkiisa laakiin bodyguardkiis maadaama nin dheer uu yahay hadduu dhaliyo wuxuu helaa 10000 oo dollar kadib bodyguardka asoo waqti badan ka qaadan horo ka dhalina goolka saasoon wuxuu ku helay 10000 oo dollar ee jaalan jiga xigo daawadayga caaw basketball ee nooga dhiganta meeshana waxa la isugu keenay 5 nin oo basketball ku dheereey waxaan la soo hoos dhigaa lacag gaaray 200000 oo dollar kadib waxa la sheegay 5tooda mid kamid hadii garoonka dhexdiisa uu gool ka dhaliyo in mid walba oo kamid 5tooda uu heli doono 40000 oo dollar daawadayga ogowna nin walba hal fursad oo heysta yaa hor bilaaba allah midkan aan gacanta taaga wuu soo orday wuu riday isagoo la gafay waxaa artay 4 kale midki xiga wuu riday asna waa la gafay kii saddexaad waa kana asna waa riday waa la gafay daawadayga ogow kaliya waxaa artay 2 nin labadooda mid kamid soo baxa asna waa riday wuu la gafay ninkan oo aniga u dambeeyay asigaas xaqtiisu dil karo min 40000 oo dollar waa haduu dhaliyo daawadayga aan daawan aniga adigaba and it's in the air no oh, oh, oh yeah daawadayga saasayn dhalinyaradan waxay ku heleen 200000 oo dollar jaalan jiga xigo si camal ah daawadayga ma la iska wada leey jaalan jiga ugu dambeyn muuqaalka ii sheer gareey hadda ka heshay daawadayga sharaf leh waa ku maasata waqtigaada qaaliga follow like nabadgelyo